waxyaabahan oo nabadda mandikada guud ahaan aanu iskaashitaya arrimaha wada hadalada soomaaliya iyo somaliland diyaarbaamu somaliland maanta waxaa ku furan doorashooyin ayay u diyaargaroobaysaa iyaguna mashaakil fara badan bay qabaan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisu waayo culus oo badan baa horyaala oo ay tahay inay maanta iska xalilaan waxaan u arkayaa inaan brayoriti u ahayn wadahadalka soomaaliya waayo duruufo badan u daakhiliya ba ahay inaguna maanta waxaan nahay bulsho u xidhxidhan doorashooyin naacawdi iyo dabaysha doorashadaabayna haysa dowladda cusub ee somaliland ka dhalata arrimaha ugu horeeya ee brayoritiga u noqon doonta ayay ka mid tahay wadahadalka wadahadalkana waa diyaar waanu diyaarbar waana ixtiraamayna waxaan si aan hoosta ka xariinayaa mar labaad heshiiskii walaaladaya waxaanu leenahay ixtiraama heshiiskii labada madaxweyne ee soomaaliya iyo somaliland arrimaha iyada anigoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya waxaan jeclaa inaan fariintaa dheer dhagahooda ku tuuro dowladda madaxweynaha cusub ee soomaaliya iyo maamulkiisa iyo ra-iisul wasaaraha intaba